jibuuti waan ku sii soconaynaaye jibuuti waxaa kale oo joogo isaguna halkaa jeclaystay inuu dadkiisa iyo dadka uu soomaaliyeed jacaylka uu qabo iyo wanaagga uu qabo ula wadaago xasan aadan samatar waw wuxuu yidhi haddii aan awoodi waayo bushaare inaan idiin imaado oo meel walba idinku soo booqdo oo aan idinka qayb qaato waxaan qolkayga dhexdiisa magac laga maskiin maaha inta kale kusii dar xasan aadan samatar legend waxa weeyaan isaga oo ah fanaankeeni weynaa aad wada jeclaydeen wada garanaysaan legendkeeni iyo haddana wuxuu jeclaystay in uu xilliga dadkiisa ay u baahan yihiin baraarujinta iyo wacyigelinta iyo isdhiirigelinta inuu qaybtiisa ka qaato aad buu ugu ammaanan yahay codkiisana la dhegaysta xasanaada samatar codkaaga baan ku yidhi soomaali odhanku taagan bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah xasan aadan samatar halkan waxaan ka salaamayaa ummadaha islaamka meel kasta oo joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay intii ku dhimatay xanuunkan u dhimatayna ilaahay ha u naxariisto inta u jirtana ilaahay caafimaad sare ha siiyo ummadda soomaaliyeed waxaa laga rabaa in kolley waa in yar waxaan intuu socon doono haddii ilaahay yidhaahdo ilaaha naga qaadi doone socodka joojiya oo isuimaashaha yareeya madaxda maqla culimada dhegeysta dhakhaatiirta hala dhegeysto guryaha hala fadhiyo nadaafadda ha lagu dadaalo ilaah ha loo noqdo ilaah ha la baryo isagaa weyno waaxida isagaa caafimaad ka haya marka intaasi ayaan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed maadaama maanta dalkan jabuuti iyo soomaaliya iyo wax dhib weyn aan laga sheegin oo alxamdulilah ilaaha mahadaale marka waa in madaxda la dhegeystaa waa in dhakhaatiirta la dhegeystaa in culimada aada loo sii dhegeystaa in ilaah la baryo adkaarta la badiya tasbiixda ha la badiyo intaasaan dhihi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacyigelinta ugu muhiimsan walaal hadda waa inta socodka joojiya oo isuimaashaha yareeya waa in madaxda la dhegeystaa waa in dhakhaatiirta la dhegeystaa in culimada aada loo sii dhegeystaa in ilaah la baryo adkaarta la badiya waxaynu qaraaci doonaa haddana faynuun sheekh daahir aniga iyo iglan saalex bal aynu xaggaana eegno asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu faynuun sheekh daahir waxaa maanta kula soo hadlay hablahaaga iglan saalex iyo bishaaro baanday maasha allah maasha allah haye faynuun sheekh daahirey waa iglan ii waran ma fiican tahay maanta waan ku faraxsana maanta waan ku faraxsanay inaan codkaaga maqlo ana waan ku faraxsanay inaan codkaaga maqlo show iglan show baan kaa daawadaa laakiin face to face samaynaa laakiin wejigaagana hadda waan arki doonaa qasab weeye welcome kusoo dhawoow magaalada london aad baan ugu dhownahay halkanan aniyo bishaaro waxaanu nihi maadaama aanu qolal ku jirno aniguna xilli bende waan la soo kulmay oo adduunyadii xidhan tahay afrikana waad og tahayo dee dadku way iska socdeen halkan dhinacanaan eege albaabkii waa xidhan yahay dhinacanaan eege waxa soo dhacaysa dhaxan dhinacanaan eege bushaara halkan keligeed fadhi dhinacanaan eege waxay tahay stage stage waxa magaaladana waa saase afar iyo toban beri kursiga aan fadhiistay baan fadhiyaa mana waan seexanaya mana waan soo fadhiisanaya allayne faynuusay coronaviruskii waa tan layswada qufuul guryi laysku wada xidhi maxay tahay wacyigelintaad ummaddii soomaaliyeed eed haliyeyadda u ahayd aad u gudbinaysaad leedahay sameeya maadaama xanuun halis badan ilaahay ummaddeenna ka badbaadiya oo adduunka soo galay waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa ilaahay waxaan u baryay ummadda soomaaliyeed in ilaahay cudurkan uu ka badbaadiyo alla ka xijaabo ummadda soomaaliyeed iyo inta islaam aba in ilaahay ka xijaabo baan ilaahay uga baryaynaa laakiin waxaan u sheegaynaa gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cudurka cudur la dhaliilsada ma aha waxay ku leeyihin soomaalidii waxay kuleyin haddana cudur gaaleed weeye da gaaladii waa kala jooga gaaladiisoo lama joogno waxaa kaaga dara waxayba taagan yihiinba waaba iska hargabsa khiran iyo muslimka kuma dhaca iyo reer burcan waxay yidhahdeen waa hargab kibray dee hargab kibray haddii halkan kibray mid kibray aynu adigoo miskiina aad muxuu ahayd ag fadhiisad adigu hadda kamiskiinkusa wada qaadi maayaan dadka soomaaliyeed ku
براروتشينينا وحن دك كبراروتشينينا إنا يمنعوا هاي تقيس إلى عليان وقوليا هنا كسب إن أطلاد منعوا هاي نختار ربع أي قاتان أطلاد ضبك أي قاتان ووحن أينت على السنة وواحد البريكس أنت صفو ميال دولة دي ضبك لها إركا عن الطقم إركا بانو كسر ما يصير ما ينال بي يعني كسر ما يصير ليه وسيسيو وقوة أي أتاق لأي ملايين ملايين كأولي ملايين صومالية وحوال بوار طليل صنع يسان إذيك واحد يبدأ ويبتنى ملايين كدبكي لعاقة حالها بمعوها هاي طرف طرف أولي ملايين وعن لين أمد الصومالية وعن لين هاي ها إسبت باديين إلهي هبت بادي ها إسبت باديين وقرآن ها أخرستان وها توكذين وإلهي كيابان وقعانتها كرها الله ودتاقو ومعوها هاي هل الدعيستو أمد الصومالية هل الدعيستو برت برت إيه أنا بقول هاي تم قال مو عدوا كل قال عدوا كل عيال ما ترى قال بيجي إنه مال بين ودي ترى أحمن ودخلنا وارون يا وارون أنت وحرام كسر يا دوب برجع ما كان بحلي إنه مال لما تشوف الفرق يتبان بري ذاك أنا هذا كذابين ذاك أنا ذاك من لكم أركو دارنا ذا أنا شفت هاي في المحل كنا يا حي مولي جاي من معرفة مركا وحوي وحوي بشاروي وما ده على وعد قليه الله شيعه وعيت على الغوف عبين يوم ما لنا الغوف ده وحام يا اللي سن جوري بقى هالقف هالقف ما عدوا كسوق هذا جوري بقول قف شوك شوك والله إيمان يا بقول قف إسم البريق في القاعدة absolutely وارونتا and فينوس شيخ ظاهرة تذكر من دقي سنة يا نا تذكر من دقي سنة يا نا وين دقي سنة وين دقي سنة أول كان وعود فافية وين دقي سنة وين دقي سنة أنا وسيدة سنة أمد الصومالية كبرنسين إن إنا وايت إسلام إنك أنت حلكو إنك سا أنت حلكو إنك سارنا وينو شجني وينو بقعدني إنك عن قرية كصوب حين دبل إلى هاي هكدو هاد دقي سنة فأنت أنت أو شري عذر كان ده وحب اللي ده إيش كرانا وعناق موقت كدودو يعني نبوها أي وحلي لننكي وافعنا وحدو كل الرأي تاني وحب ولي جيد يا ولد رجال كنا كبل لودنا ولي جيد بمدبو مرجع وحلي كرانا وعناق موقت أنت هاي كنا كبل لودنا ده وكا ملاجين ملاجين بس كي باب إيش هي ناق تنالك كتب دي مجالس وحلي كدودو يعني عروس يا سيدي وطن كوكا فريسة تا سفي عن عاو هرت مقع على لقى مسكين كله عربون تي هذا مركع أتشجس باع عربون تي ويحي مقع على لقى مسكين إسا قاعد جوا كيله والله واني كسيوي والله نمون كل عمل أنا خدتين دول شو دول شو عمل عبيتان لي مورنج عمل إسكو بدشين جيلني خلا ما شاء الله إقلن شو يبشارو I love I love I love أتشجس ما تعيش هاي أيان هرت كوتش على هاي جيلي وكاسو جينا قال بردين قلايا بروح أو كور قال أدنو قل سنة شق سوى كاس فينا قال سدوا يدو قال هك خلدنا شقس سدوا يدو شق هذا ما قال يا سدوا يدو على ربعين الشقس لما اللغة داس اللي ولا ويا راس كان بس أنا قاعد أجلس هاد بقى وااا كوتش الله يا شقس أبو فير قال وكاس فينا أنا أقول له وكاس فينا أبوه وحواس السلام مدة أنا ونكون كوتش على نهاي
unuku ha unuku anaga de wa unuku wallahi wa digi wallahi wa hada ka hada wa digi anu xogaa aha jaamacad ma lagaa ne abu bakar mahdi wa xogaa idhir ku xuri iglan moqtar rahmar ku dowska madaxa amiraada wa madaxa amiraada ya akhi abaay sadu kanta abu ku xuri xala ya akhi abaay saaw kanta wal yaabi aniga maxamra ku dhalatay ma wano dhumatay dadka dadka wala way abu bakar ma daa u karo abaay sadu naga wali taar murku yiri abaay wano dhumatay adi xamra ku dhalatay ma horta ma ergaba gud hosti waan kuuri aan abu karo luqada imka wixii dacwad nooga yimaada hadii walaaladii xamar aniga isaga loo raaci sabtaa aniga isaga igu yiri xamar wax asal ba tahay ku hadal xataa aniga hadii injineer abu karo mahdi cid kale looma raacayo wixii luqada kale nooga yimaada ajax aan wada daawano bismillaahir rahmaan rahiim daawadayaal asxaabiyaal friendiyaal dhammaan soomaaliweyn adduunka meel alla meesha ka joogtiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa kaloo aan salaamaa kooxda kafi karaveri iyo rawaayada cusub ee xujo aan isla sameynay xujo aan la sameeyey aniga iyo guddoomiyaha kooxda ilaa adeerde abuukar mahdi maasha allah dimashriya karemin ya raaliyo rufiq raaliya karemin waxaan rabaa dadweynaha soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ama dacladiisa kala jooga in cudurka corona ilaahay uu meel alla meel alla meeshan adduunka ka joogo oo ilaahay naga badbaadiyo oo ilaahay naga yasiro dhammaan ummadaha muslimkana waxaan u rajaynaa caafimaad kheyr qabto cumri dheer cibaado suuban iyo dambi dhaaf walaalayaal gacmaha hala dhaqo saabuun ha lagu dhaqo jeermiska kan dilaayo ha lagu shubshubo ha lagu rugo ya makastan cudurkan cudur dilaaya ee waaye markaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay naga yasiro eban ilaahay idinkiisu idinkaan ahayn ma arkeeno dhammaan fanaaniintana waa duubeen qof walboo fanaan ee wuxuu ku qasban yahay in uu guubaabiyo dadkiisa waa in la qaataa awaamiirka dowladda meel alla meesha joogtiin halkaa marna ma kalmo karamaha sii mari marna ha soo mari walaal fadhiiso aboo iska fadhiiso guriga ma hadda ama halka hadda hees ku alif baa lagu oran doonaa waa tahay ajagis intaas iyaa kale bal hadda laakiin waxaa jira xataa fanaaniin aan kooxda kaafiya kala dheeri kamid ahayn laakiin kamid ah kalgacalka idin qabaan iyo wacyigelinta qaar badan oo aad lejeniza ood muxtarim waaweyn u haysaan baa kamid ah jabuuti waxaa jooga abwaankeenii fanaankeenii jilaageenii caws caws bal wuxuu ku sugan yahay cudurkani masiibadii qarnigani waa cudur halisa boqol midhidhkiiba boqol qof buu qabanayaa ilaahay ha naga badbaasho dalkeennu ma qaadi karayo dad yar baan nahay waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo ilaahay horta talada madaxweyneheennu ku dhambaaqay waa muhiim xilka inuu mar kasta gutana waa muhiim madaxweynaadna waxaad ka walwalbeeshaa dadka reer jabuuti way qaateen amarkaagii reer makal mukrama haddaan nahay maanta waa maalintii afraad waxaad moodaysaa makal mukrama dariiqyada maanta cidiba ma joogto xaafada waxaad moodaysaa maalintii rabadaankaad moodaysaa ilaahay ha naga badbaasho aamiin dhaha ilaahay baan ka magan galay noo duceeya ilaahayna inuu halkaa ku joojiyo dabka meel buu ilaahay ku joojiyaay halkaa inuu ku joojiyo dad ehldiinaan nahay dad cibaadaan nahay waxa masaakiin waddan intaasoo masaakiina ku nooshahay waa jabuuti waddan intaasoo qof wax laga siiyo waa jabuuti ilaahay halku ilaahay ha nagu garab garo gacmahana isqabsada sidaa iyo waxaan leenahay ilaahowna barbar mari adduunyada intau hayana ilaahow ka qaad baan leenahay adduunyada dalalkiina kale jaarka ee walaalaheennana ilaahow ka qaad baan leenahay intau haya annakana ilaahow halkaa naga jooji baan leenahay ma qaadi karayne gaariga xataa haddaad dhex socotid cidna laa ta aamin ha ku xidhnaado
حوس آد بركو سلاني ما شاء الله انت حكومة دويدين دا شيء يا دولة دنا ونكون فرحسنا هاي نذكر شعب هانا آد بدو دا شيء آد بدو دا مدحوين هاي شبوتي شبوتي مرود السنة ايو سردي انت وشاقي با وحلان هاي آد بدو دا شيء وحن صوقة بنا يا أنور أحمد ناتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن ولا له الصومالي ما يقصد يكون وشيء وإذن سلام يا وحرب إن ما أنت إن الوذاقو مصيبة ربنا يعني ولا عادي أو إلهي كاني سيد أم قشين لمن تناد كدرك سنتين وكورونا فيروس لبعض وين أي نوع كنتي لبو ويك ويران قريب كم بحكتين على الله لبو ويك meel aan u degnay malay anaga ii waxa isbaranay arurtii oon ku mashquulsanayn shaqo oon imaajirnay markay seexdaan ama waqti dambe shaqada ka imaajirnay laakiin hadda aniga arurta isbaranay marka maanta waxaan rabaa inaan il wadaago walaalahayga Soomaaliyeedo markaan arurtii waqti helnay alif alif ba ba ta ta fa fa jim jim ha ha kha kha وحن يقرأ ببري لب الصورة هناك صوب أحدها هي صورة ما أنت نسيه صورة الإخلاص هي صورة الفلق أوكي بمقلوسين بري صورة الإخلاص هي صورة الفلق هاي لوينة يا أنور هذا الموضة ينسلم على نية هاي بري خران وحن سكول كاس سكور اللي هاي أحجان سكول قرن ده كان كدر سامي لهابي أنت الكورونا على حرايسنا وحن كل أنا جوا حبرتي وهذا مو حد هذا هي إنه معلي هي ما نقول إنه معلي هي ما نقول سامورد حتى بحكا قدر نفرت عربي ده سدو قرية فرق القرآن تعرّض لهم كل توشن بقولي ما شاء الله وادلاش المانتا وانا بيسن القرآن كي يدعوين كي هذا واحد زميلنا وحير إكسرسايز إيه يا أوكي ريدي جود كول لمم سدة أفر ولا ليه لو كمان سنتين وحي لله هاي قولي هنا جوج عروتين وقت لقاطة عروت أسع عروت وارد عفوا ما هو روح نكود رج وات كلاتك تين دبر لو يسكت شرتين تأك دبر كم يلا يس يا مركل لي الله دبر وات كلاتك تين رج بعد ترتمي سن أيق أنا كود رج كت جاد دبر كت ترتمي ما أحمد ناتي أنا روح لي هم يسنا أور أور روح لي أور روني وات كلاتك تين نمي يال بسكت شرتين نمي يال لو رجل السجية إبر واحد بقاري واحد مكجرة. معك هلا. بر واحد هلا محشي وسأبوكرو. صف كم مكجرة لوكجرة. إلا إيو سكنا هل كيلومتر صفا لوكجرة. إلا عاون مقدمانين مشان نقبض ولا لو.
ama ku qasbanna shopping kuma shopping dukaamadan kale yar yarka turkiga aadina ay markii aad fariin ugu gudbinaysaa dadweynaha in wariyasheeda caanka ah bishaara iyo england iyo ummada soomaaliyeed oo dhan waa idin salaamaa waxaan idin leeyahay caafimaadkeega waa fiican yahay balaayada oo imaaday ilaah naga qabto in coronavirus kale leeyahay waa ujeedaan guriyeena inaa wada joogteena fiican haddaas oo bixiisiin waxa loo baahan yahay oo kale kaliya raashin ama dawo ama waxyaabahaas oo kaliya u soo baxa fadlan ummadoo dhan intaasaan idin faraynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan ku dadaala nadaafadda ku dadaala bakteriyalka inaad iska ilaalisaan gloves inaad isticmaashaan sanka inaad xirtaan hadda waa iska fura xoogaa laakiin safetyga uma roona sidaas u ogaada dad badan soomaali badan ayaa inaga dhammaatay london marka nadaafadda ku dadaala insha allah goor dhowna wuu dhammaan doonaa england iyo walaasheeda bishaaro salaan sare ummadda soomaaliyeed iga gaarsii salaanteeda iyo kooxda kaaf iyo kala dheeri special directorkayga abuukar maada abuukar gaariga xataa lacagtiisa ma rabin waa iska dhaafeen waa ka tagaa wallaahi ka baxsanaa hadbaana kugu jirta maraban kugu jira ka baxsanaa waa cabsada محمد شريف تيسو ما والله ضل قاعد والله ضل قاعد كنا حاول كتر أنا كارجي وشو بين كي ما تجي شو بين كي صفقة وحقولا يا وحقول إلا يا مارة تشان كيلومتر ومرة يا وده كأجنة تمحك هري مية دهريسة ما الصفقة ده بقير كابا كتر إسكي كتر تدو حاجة أنا ها أبو أنا ما استأكر ما استأكر عرضه كقاضي نواب كينا لها لعنتي حتى واقع كتر باونكي أو بهلك اللي جلي برتا هي أبو هدا ساعة تاجر وتاي محك ورع لعنتي أنت باونكي محك وقتك تمن نسيس ده نجا كابوس يا عمل حاولوا يسعونيان يدي نوقع بلسن حاولوا يشدوا اللذوي اللي لسه عشرين دون ده هذا أورن دورهم نهدي فوتوشوب وين أورن موجو قبلنا هذا أورن يعمل هالك نوع فوتوشوب وحين مركان المقدم إلى مشارة فوتوشوب أنا ودان وحين يقدر مكي أياكو جيني ما ضي ربتي أياكو جيني أرجيني لك علي قاعدني waxaa la maanteeq waxaan hadd ka hor nin arkay markaas Allah oo waa maanteeq oo miyey noolay sidii kale cunay qabo ee asaato xuleenahay insha Allah bidmilaa kirani walaashay bishaara Cali Banday iyo walaalkayo engineer Abuukar Mahdi Abuukar ee halkaan baan nagala soconaysaa wacyi gelinta way soconaysaa insha Allah bidmilaa kariim watahay aan London iyo gabdhihii actorradii fanaaniintii London hadan dhigooda eegno ee nastaaxa qaran kiso ma aha ma in kooban ma aha waaba qaran damba marka inantaasi magaci qarankii oo dambay haysataa absolute qarankii Soomaaliyeed bay sidataa waana fanaanad qaran waana gabar qaaliya mustaxa qaran horta waa ku salaanay magacaaguna uu weyn yahay absolute mufawin salaan loo tago way salaan loo tago iyada ku dhid waxa ku jirtaa sida caws dadka yiri lafahayga u baqay hadan gaari saaran iyo hadan guri joogo midnaba face mask bixinaayo iyada aqalkii dhex jirtaa afka duuban daawasho wacan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتو وحنا لك سلام يا أمد الصومالية دمانتو دميل والبيت جوغان الدوم كدع الذي زيك جوغان مانتو وحا ليدين سيدا وحي يقلين معني مانتو وحا لير بنانكاس وحا آذي كرو قف دن مهيمة أما إسبتال كشاقين آيو أما ما أركتي دقوشين كخير قرين آيو آذي كرا لير عندك الصومالية حالينا هم وحنا لك دسلانا هنا حي لغو مرد عايان قفو كل عين ملحن عني هاد إذا الهال لايو law ay gurgeeyay ku jira meel ma aado aniga ilmi waxaan kala noqonay separate ilmi markii soo galay hooyo waxa leeyahay waxa ku haayo magaciisa maxaa saahay ma bogsaaybe virus miya ma qamso ya kiya ku haayo hooyo kaaya haay bismillaahir rahmaanir rahiim qolaan leeyu soo xiray mujadino qolaan ku xiranaadaani markuu waxa waaye anaga hadda horta istaal ma tagin laakiin hadii istaal tagno waxa laga yaabaa in heerha positive aad tiin ma fantaade hooyadii waxaan xusuustaa markaan rabo hooyadii inaan la sheekeysto oo aan xogaa ka qoqosliyo aan waxa hooyo iiga warran horta cidiisay ahaayeen abti horta marka abtigii baadiyo degan yahay abtigii ilmihiisi iyo xoolihii maanta ka waran bal xoolihii maanta abti waxaa maleya maasha allah waa u kala kacday aan leh maandhaay ay tiri maandhaay xoolo kale kacow ah bismillaahi raxmaani raxiim maandhaay iska aamus beriga inta xoolihii furuq u yimid xoolihii beriga maandhaay furuqaa jaf ka dhigid way furuq xaaladaha furuq waxa la yahay tir baal dhalo dadka xoolaha ku galaayo tir sibi ku galaayo dadka macni xoolaha ka dhigaayo jaf jafooga dhiic ku socdaa jaw jaw fahmaysiin
مركانة وحادي اللي هي الهاي هل ليس عفيو إنت أمت صومالية وحاسكو قبان هل ليس عفيو صلاة هلا بذيو أنا مقول تصبحي من جدينه تصبحي واقص تصبح عصام وطا جيت كي صلاة يجرى ما شاء الله بشان شعبان يجرى شعبان يا ملك مركز كمود ودرس كاس كمغية لا نظافة ده نمبر ون نظافة ده نمبر ون غلفس كاغا جيك ماسك هذا ضديك وكاس هاي أنا مقوى دردارمي دردارم كي وقبتين وكاس هلي لسعوده سلام عليكم واو وحقيقة ترى تصبح يساوي رويسو وامر رويسو بلان ايه محدد ما انا اين كسي كسي سعونا هبلها بالفاض مشين وإيه وحي تري متقانا وحي تري عباية فيري أنا وحن تقي الدكان عن تقي وحن ربينا وحي بسد قفعي واسكو عليي واسحكيي إذا مقلوة هو باق علي فاض مشينوي مال والبول على قوم قفعه إمي كسوما قد بري جهر عند المركز في مدستان ورين شري أرحمك الله ما شاء الحمد لله لو قولين شمك حلو ناقا باي waxaan ku gacantaa ba ku saaran marka high school indisin balan eegno ee Fatima Shino iyadana wixii ay la kulantay waxay qabanayso iminka assalamu alaykum mud Soomaaliyeed meel kasta aad adduunka joogtaan waad salaamay een waxa idin leeyahay umadeed aan jeclahay intii dhimata Allah raxma inta nool waxaan leeyahay inta xanuun sa Allah caafiyo intii caafimaad qabta Allah badbaadiyo xaalad adag la galay marxalad adag la galay marxalad waxa la galay guri aan bandan ku nahay gaar ahaan anaga dareer holan een xafadiyan joogna een maxay eeto insha Allah arriyan la joogna school majiro een kulliba fanaaniin badan ka shakeen doonta xaaladaha iyo guriyaha iyo waxa lagu haayo waxa idinku wacay gelinaya gurihiina jooga gurihiina jooga guriyaha arruraha lagu celiyo insha Allah dadku waaweyn sidoo kale kulli qofkii socodka iyo een sheekadii iyo way dhamaatay xaaladu waxay maray xaalad degdeg ah bandu waa lagu jiraaya insha Allah yahay oo arkin xabs guri inuu yahay oo arag inaa farxad iyo fasax familygaaga caruurtaada la qaadato waqti aad siiso waqti aadan heli jirin aad jaanis ku heshay laakiin sheekayr oo qosol badan idin haya dukaanka aad maalmaha kamida anigu baqayo bandu waan ku jirnay dukaamada cunnada oo noo furay alxamdulillaah cunno nagu filan waa haysana dukaamadeenu si fiican u shaqeynayaan albaab dukaanka markaan ka galay anigu fiirfiirinayay dadkii ka durug is dhahaayeen aan dhuftahay u bidama aqaan sa u neefsad aan dhuftahay u cararto markay igu cararto waa dareen kartaa markaas si xatid qofka markuu sixdo wuxuu u qufacayaa si xoog ah waa man orday ma markay tiri waxaan digir orday ina soo xoqo sidarkin inna naqaski akso bixisid waa meesha dhuft ka gash neefti isku xiran waxaan sidaa hadda maanta qufac dukaanka laga kala carara alla maxaa qufac ka dhumanay alla maxaa hindiste laga carara deed qabow yar usanka kaga galo ama allergy dad iska qaba jiro maanta qofkii hindiste waa laga carara qofka qufaca asaga iska carara waxaan sidaa intaanu qof adeegane waayeel ku jiro qof kasta ku jirto maanta bal haas ku qufac naqiska isku xirsakano si qarsoodi taas ayuu darnaa waa tahay een waxaan rajaynayaa inaan wacyi gelinteed inaydi soo gaadhay walaashayo kaliya labadigana aad baan ku salaamayna fosiye ifka meeday aroosadna way ahayde arooskii kuma qantay talab aroosku waxa ka soo galay sidaas ay waxan darabsan aniga markan la dhanimo waxan darabmay ay maxay idin ninkii la charmalkii waxan darabmay fosiye ifka kuma baan leenahay hadda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله هيك السلام من الكستو أشوك تامبو ورتو السلام يا ورتو عذر باسو قرط عذر كألوينا واحد كرت كل جن الله هنا جوا ضحيو عرورها أنا واحد ترى لهم قريها كبحنا وأنا كدة ذا الشان سائر ما حد وكنترول لهيدن المي إنكستو أوجي هاي إن دبات إجرتو هذا ندى يدونكم مار باور وأنا كويا لتان قري والبو هويد أم بامامولة كرت هويد بيل ما في شيء كرتا marka walaalahay waxaan leeyahay ilaahay ween ee waaxid ka hortahay naga wada qabto allahay naga wada hayo meel kasta aan joogno ilaahay naga qabto ilaahay naga wada hayo mahad brains waan oo wanaagsan dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan ilaahay uga baryeynaa cimri dheer iyo caafimaad qab hadii aanu nahay asxaabti ama aktaradii filinki aanka ahaa ee kaafiye kale dheeri hadana ay soo wadaan filin kale oo asaguna mucjiso ah wixii waxaanu garanay inaan dadkanaga Soomaaliyeed ee aanu jecelnahay ee aanu maweelin jiray in aanu wacyi gelinno sida aktarada
caalamiga ah ee adduunkan oo dhan marka walaalayaal waxaan idin ka codsanaynaa inaad guriyihiina joogtaan aad ku basbaashtaan ku barwaaqoodaan faraha iska dhaqdaan guriga nadiifisaan nadaafadda iyo aad ku dadaashaan allaahu mustacaan iyo caafimaadkiina in badan baynu la soconnay kolay kooxdii oo dhani waxay qabanaysay qof kasta qaarkood waxaan ku wareysan doonaa khadka telefoonkan su-aal iyo laba ku weydiin doonaa arrimahoodii aad la socoteen amiirad khadra ayaa ka mid ah agtaradeenni weyneyd aad baan kuu salaamayaa horta si toosaan codkaaga u duubayaa taasaan doonaya inaan kula socodsiiyo waxaan kuu soo qaraacay horta walaashayay aad baan kuu salaamayaa de waan ka xumahayo corona virus dadkii wuu ka ajarsaday qof boqol buu ku xuray laakiin khadra aad u fulay nimadii koobkaad qaaday intaad alaab iibisay baad hooyo banaankaad u dhigtay salaamu calaykum hooyo ma fiican tahay caafimaad ka wata waa fiicana hooyo alxamdulilaxamdulilaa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 
kadinka alaabtii dhigtay dawaarunteeda la isuma dhawaan karo ugu dambeyn waxaan leenahay jaray waxa ugu dambeysa walaal farxalo walaal adiga ay daawanayo farxalo walaal farahaas uu ka adkow teeda labaadna waxa samaysaa gurigaaga fadhi walaal aqal ha